بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحان دونا ينكاه الله أرمه تاغن كسابسا دستورك دستورك واللوبة هنيا هاي إن لا دميستره أما لصحه، لكن دستورك حدا دودي السعطه ودستور الصب دستور لرهو إن لو بدله دستور كان حدا هيسنويه دستورك marka uu cusub yahayna waxa loo maraa process ka duwan kan hadda socda. Dastuurka marka uu cusub yahay waxa la marsiiyaa jidad ka duwan. Waxa ugu horeeya in khubaro ay ka qayb galaan hawshan, in umadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ururada bulshada iyo dadka stakeholderska ah lagala tashado oo cid walba taladooda la weydiiyo iyo waxay ku darsan karaan. Waxaan ognahay dastuur marka la sameynayo oo weliba annagu aan u leenahay khibrad, dastuuradii hore ama chartaradii hore sidii loo develop gareeyey ama looga shaqeeyey laga soo bilaabo xilligii carta iyo xilligii imbigaati. Waxaan ognahay chartarkii carta wuxuu dhalay chartarkii ama axdii qarameedkii imbigaati ayuu dhalay. Aan ognahay kii imbigaati inuu qaatay 3 sano in la bilaabo 2002 la dhammaystiray 2005 taasoo ay ka qayb galeen ama ay u codeeyeen erga ka kooban 3,000 oo qof oo Soomaaliyeed. Chartarkaasi waxaa ku yimid TFGD oo lagu doortay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oo officially aan ku qaadanay nidaamka federaaliga ah baarlamentarigeeni oo dee sistamkeeni dowladnimada uu saas uu ku dhashay ama uu sii socday. Hadda dastuurkan haysano wuxuu qoraalkiisa kasoo bilaawday 2005 wuxuuna dhammaaday 2012 isna wuxuu soo maray marxalado kala duwan in laga talageliyo cid walba oo Soomaaliyeed. Cid walba waxay isan raali ka ahayna laga saaray. Markii dambena 2012 looga baxay transitional governmentigii kumeelgaarkii looga baxay oo magaalada Muqdisho la keenay 825 ergo, halkaasna ay ugu codeeyeen uuna noqday dastuur kumeelgaar ah. Dastuurkan kumeelgaarka ah ma dhammaystirna, waa loo baahan yahay in la dhammaystiro. Mar walbana dee cid walba waxay tiraahdaa waa dhammaystireynaa, ciddii dan in la dhammaystiro ama la saxo waxaweye perfect maaha, saxiddii u baahan yahay. Ciddii timaadana waxay tiraahdaa waa dhammaystireynaa, in la dhammaystirna waa loo baahan yahay. Laakiin looma baahna dastuur cusub. Haddii dastuur cusub aan samaysanaynana, waxaa loo baahan yahay in la marsiiyo process kaas hore oo aan naqaanay in la marsiiyo. Kan hadda wuxuu ku bilowday in madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu publicly uga hadlay in loo baahan yahay 2 xisbi systemkaana in laga guuro. Waxaa ku xigtay in dowlad goboleedyada 2023 bishii May dhammaadkeedii 27 May ay kusoo gabagabeeyeen heshiis ay ku bedelayaan dastuurka. Waxaan ognahay qodobka 1aad ee heshiiskaas wuxuu qorayaa sida uu ku yimid dastuurkan cusub oo hadda laga shaqeynayo, ama aan rabno inaan ku bedelno dastuurka hadda aan haysano oo kumeel gaarka ah. Dowlad goboleedyada waxaa la siiyey 1 sano oo dheeraada. Dowladda federaalka ahna waxaa la siiyey iyadana dastuurkan cusub inay qorato oo hadda maanta laga hadlayo cutubkiisa 4aad. Markaa fiiriso cutubka 4aad yaa sheegaya inuu dastuurka cusub yahay. Masalan, cutubka 4aad wuxuu ka hadlayaa habka doorashooyinka iyo matalaadda shacabka. Wuxuu ka hadlayaa nidaamka baarlamentariga inaan ka guurno oo aan u guurno nidaamka presidentialka. Waa nidaam cusub oo aan horay annagu aanan u lahayn. Marka laga hadlayo dimuqraadiyadda
يددكو إني عضيان أو سي حر يو حلالة لوقف تدور شد مارك اللي قورا هي سيستم مارك وان نظام عصب إيوه دستور عصب قضب كاننا وحوية قضب كالغو إلى لنا دستورك دستورك وحو إلى ليا دولة نمدة وحو إلى ليا قرن نمدة قضب كاننا وحو إلى ليا دستورك محايا يلي وماشا لغو دورته دك إلى لنا يا دستورك أو يجوه ريان حل بعندا لغو دورته قدوميها بارلمانكا مدحينا هنا لغو دورته مركب ومدحي يعني أوران كرا مدحي دستورك دستورك أنا وبلو برينتينج أما لغو حاجة يو دول نمدة يقارن نمدة معناه ده حوي مركب هل كان كجرنسا كجرنسان هبرع هنورن لها إن عطب كان inu yahay cutub cusub waana sheegisa waana sheegaya hadda qoraalada hadda lagu qoraayo dooda waa cutub cusub oo ka kooban 15 qodob marka waa sheegay hadii uu yahay dastuur cusub qaabka loo marayo marka hadii uu dastuur cusub yahay oo aan loo dhameyn maxaa dhici kara horta marka koowaad anaga systemkeena ama nidaamkeena dowladnimo waa federal federal wuxuu ka kooban yahay dowlad goboleedyo loo baahan yahay in lagala tashado golaha wadashiga qaranka ee la qabtay sanadkii la soo dhaafay oo la rabay in lagu sharciyeeyo dastuurkan cusub looma dhameyn oo waxa ka maqnaa hal dowlad goboleed ayaa ka maqnaa dowlad goboleedka Puntland ayaa ka maqnayd oo qaadacday inay ka qayb gasho wixii ka soo baxayna si official ah u diiday marka hadii aan lagala tashan waxaa la rabaa in la ogaado maxaa la jabiyey ilaan nidaam iyo dastuur iyo system yaan leenahay oo sheegaya wax walbaba ama wax walba ay ku qoran yihiin waxaa la jabiyey qodobada kontonaad kontoniy koowaad kontoniy labaad kontoniy saddexaad iyo kontoniy afraad ayaa la jabiyey oo tusaaleynaya wada shaqaynta iyo iskaashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada cadeynaya in lagala tashado waxaa intaas dheer qodobka 142 oo qeexaya habka iyo mabaadiida maxaan ku raahdaa federaaliga ah oo dowladda federaalka ay tahay inay kala tashato dowlad goboleedyada wax alla wixii ku saabsan federaalka waa ognahay dowladda federaalka dastuurka wuxuu qeexayaa inay leedahay afar arrimood oo aan loogu imaanin waa arrimaha dibadda وأرمها مالية لعجها وأرمها إمجريشن كي سعدالك الجنسية ذها هي أرمها الدفاع أفرت أصلوكم ما نايو لكن أنت كلا أي دور شو إن كمل تهاي وحوي وحولي هاي إن لجلت شو دولت قبل ديادة مرك حدان لجلت شن دولت قبل ديو أو ورد بالشدة أنا لجلت شن سيدي لو كيني كرا دستور صب هل كاس خالد وين أي حقيقة كجرة قطب كان نفتي أو هذا ما أنت لقاه الله يو أما ما المها لقاه الله إيه أفراد ما بقى دي ديسة أساسي أو حلية سيد دور شو الله قبته وإن أمضى أن لك الله درين إن لا إلالي وده جر كده إن بدنا مضى ده لا إلاليه أيو لية وحين تاس لير حلية إن نظام كدور شو إنك لقاه إلاليه على ده يقلاصه يوح الله وحي خلافات كيني كره wuxuu ku dhashay ba dastuurkan cusub qallaaso ayuu ku dhashay maxay yeelay ururadii bulshada laga ma qayb gelin dowlad goboleedyada laga ma qayb gelin si fiican looga ma shaqeynin isaga naftiisaas khilaafsan cutubka naftiisaas khilaafsan meel wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay siyaasadaha iyo xisbiyada faraha badan uu leeyahay marna wuxuu leeyahay laba xisbi ma aha macnaha wax aad looga fakaray oo khubaro loo dhiibay oo muddo laga shaqeynayay oo umadda tala laga siiyey oo laga ilaaliyay wax alla wixii keeni kara khilaafaad ama dhaawici kara midnimada iyo wadajirka dalka maxaa dhacaya marka haddii sidaan lagu socdo marka oo hore loo socdo oo la yiraahdo loo joojin maayo waa la dardara haddii taas timaado maxaa dhici kara waxaa dhici kara dadka maqan dowlad goboleedyada maqan Soomaaliland lagama hadlin oo dad wanaagsan oo gobolnimo leh oo loo baahan yahay sidii loo keeni lahaa
من دون لوكس دراها لغا شقيه ايو دول وناكسن ان خاتم مثلا قرالكو ودن بيو حشيغا يا ان لا اقون صدي او اي كمي تاي بروسس كاي كمي تاي او مدحوين هيدو هالكا يميد او سوين لو سو دوي اذا نفتي حبا انت ان لغا لتشدو او رد بلشد علمدا هاوينكا عيد ولب ان لغا لتشدو انت اسول الله مرسين waxa dhici karaysa marka in iyagoo dhan ay yiraahdaan bacdama anaga wixii aan awl ku heshiinay oo meesha yaalay oo taladeeda aan wax ku lahayn oo dastuurkii anaga aan lahayn ahaa oo dawladda aan ka mid ahayn bacdama laga guuray oo tanana laga tala gelin anaga kuma jirno dawladnimada inay yiraahdaan yaa ka mas'uula marka arintaas arintaas waxa ka mas'uula xilibanada waxaa ka masuula gudoonka waxaa ka masuula madaxweynaha qaran maxay iyaga loo dhaariyay wada jirka iyo isku haynta umada Soomaaliyeed dastuurkan iyaga ku dhaartay in aysan jabin iyaga laga rabaa inay umada isku hayaan oo ay walaaleeyaan iyaga ka masuula marka hadii marka saas lagu socdo ogaada dibka taagan wuxuu yahay dalkan wuxuu ku jiraa chapter 7 ولي جبتر سبن أنه كمينا بحن حدي أنه أنس قابن وينو أو حل بانو سقابن وايان أو قدوم كلا قابن وايو أو مدحوينه نوقب سومي وايو أو دولد قولادي نوقب سومي وايان وحا خاصب أه إن باش عالمك إيقر بدوب نوقبت وحدي ولي دن لغلي حدي أن دن لغل حينا إن لسيدا يو حدي نلسيدا يرا تيقف والبتولدي سي إيو xoolihiisu iska raacaraya qarnimadeena halkaas ayay nooga burburaysaa iyo dowladnimadeena marka waxaan ku talinayaa dadka mas'uuliyiinta ah arintan dastuurka ah waxaa la rabaa dadka inay soo keente dadka inay kala dirto looma baahna waxaa loo baahan yahay waqti xaadirka ah in laga shaqeeyo arrimaha amniga oo la xoojiyo amnigana la xoojiyo oo niyadda loo dhiso ciidamada qaranka ema aha in laga shaqeeyo wax isku khilaafi karo ama khilaaf keeni kara ama dhibaato keeni kara ama dib noo dhigi kara dowladnimadeenu waligeed waxay ahayd diidiin diidiinkuna waxa laga yaabaa lix bilood inuu meel taagnaado uusan socon laakiin waa ku soo badbaadnay wadajirkeennii iyo midnimadeennii ma lumin laakiin haddaan orodno oo aan damacno inaan si aan xal lahayn aan u socono waxaa dhici karaysa inaan kufno ama aan jabnaba marka mas-uuliyiinta qaranka madaxweynaha uu koob ka yahay madaxweynaha dowladda federaalka uu koob ka yahay gudoonka iyo baarlamaankaba inay naga ilaaliyaan dib u dhac iyo dhibaato cadowgeena inay nooga faa'iidaystaan wa salaamantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.